wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland oo ay weheliyaan gudoomiyaha banka dhexe xubnaha gudida doorashooyinka ayaa saaka jirjiraayay ay ku qabteen xarunta wasaaradda maaliyadda waxay wasaaraddaasi soo bandhigtay lacag dhan $2 million kaas oo ay sheegeen in lacagtaasi lagaga hawlgali doono doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka sidaasi waxa warbaahinta u sheegay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland mudane Yuusuf Maxamed Cabdi maanta oo bishu tahay 10 bisha shanaad sanadka 2018ka aniga oo ku hadlaya afka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo marar badan ballan qaaday in ay ka go'an tahay xukuumadda uu hormoodka ka yahay in la qabsoonto doorashooyinkii golaha wakiilada iyo dowladaha hoose inoo astaysnaa inaynu qabanno sanadka 2019ka bisha 3-aad hadii Alla idmo ballanqaadkii qaybtii hore ayaan maanta fulinaynaa oo ah xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland saamigii kaga soo hagaagay ee qabsoomidda doorashada dhinaca lacagta in lacagta qaybtii hore ay diyaar naga tahay qaybtaasoo ah 444 oo u dhiganta $2 million taas oo maanta si rasmi ah aan ugu wareejin doono gudoomiyaha gudida doorashooyinka mudane Cabdulqaadir Iimaan haddii Alla ilmana baaqiga harsan lacagta ah oo ah $2,500,000 in iyadana sida ugu dhaqsiyaha badan leh aan u bixin doono wadarta guud ee laga rabay inay kaga qayb qaataan ka xukuumadahan waa $4,500,000 taas oo ku jirta miisaaniyadeena qaranka marka maanta haddii Alla idmo arrintaasan doonina si rasmi ah inaanu magaranaysa u shaacino dhammaan jamhuuriyadda Soomaaliland dadkeedana u sheegno iyo xisaabta qaranka iyo qaran bixiyayaasha dalalka jaarka ah iyo daneeyayaasha dimuqraadiyadda jamhuuriyadda Soomaaliland annagoo ku shubid lacagta ku shubnay akoonka ay ku leeyihiin gudida doorashooyinka qaranka bangiga dhexe ee jamhuuriyadda Soomaaliland. Geesta kale waxaa madashaasi ka hadlay Cabdiqaadir Iimaan Warsame oo ah gudoomiyaha gudida doorashooyinka Soomaaliland. Waxaan saaka isugu nimay shaqooyinkeenii caadiga ahaa ee komishanku uu qaban jiray qaranka uu hayay waa qayb ka mid ah qaybtaas oo ah shaqadii laga doonayay in maxayde la bilaabo oo inoo socotay ayaan maanta waxaan ku soo booqanay wasiirka xafiiskiisa inaanu ka gudoono jeeg $2 million ah kaasoo ah ballanqaadkii iyo ka qaybgalkii ay xukuumadda Soomaaliland kaga qaybgalaysay doorashada soo socota. Jeegkaasoo maanta oo bishu tahay 10 May ama bishii shanaad 2018 aynu ku la wareegayno accountka ay komishanka doorashooyinka qaranku ku leeyihiin bankiga dhexana lagu shubayo halkaas oo laga hawlgeli doono hawlgalkuna ka bilaabi doono. Waxaa gabagabadii jeegkaasi lacagta lagu wareejiyey gudoomiyaha banka dhexe ee Soomaaliland mudane Cali Ibrahim Chama, Xamse Cilmi, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.